بسم الله الرحمن الرحيم ومركلة مع السلامان حسن ديري عشرة ديني إنجليش أونلاين كأها كورسكي أون إذن كي إيماني كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجالة ده هرقيسة فضلاً عشر كي سبسكراب غري لايك سار شير سار كومنت تيقا غني كديبو وحين كو جرني إنجليش كورس أون كي وحمرنا بيج 9 بيج كي سقالات ما أنتو حنك هلينا كومن إنجليش فيربس common english verbs ficilada ingiriisiga ee inta badan la isticmaalo common english verbs bake bake wa dubit wax la dubo okay dubitaan wad garanaysa tom ninka la yiraahdo baked baked lama dhaay halkaas ta ahana loogu dhawaaqaya ed-das tom baked tom wuxuu dubay some muffins وحوغا سبايات اه عيش وحا سوضانا لرادا برلا في ديوه مافنس سبايات على ديكرا عيش على ديكرا وحل ربا على ديكرا ارقا اسل كيسوا بيك لكن مركا اي دي دا لقود دارايو بيكت تا اعطا واقيسا بيكت لما دهايو توم بيكت توم وحو دوبي سم مافنس وحوغا سبايات اه بيث قبيسي اي بيث وان قبيستا every day مارين والبا bathe qubaysi I bathe wan qubaysta every day maalin walba bear beer hadin bear udulqaadasho bear udulqaadasho marna waa dhalitaan laakiin hadda waa udulqaadasho I can't bear uma dulqaadan karo this situation xaaladan I can't bear uma dulqaadan karo this situation xaaladan beat garaacis you can't beat me ima garaaci kartid ama ulha lagu garaaco ama ha laga badiyo labadaba loo isticmaali karaa you can't beat me igama badin kartid become waa noqosho john ninka la yiraahdo became wuxuu noqday waa irregular verb iski become baastigeedu waa became john ninka la yiraahdo became wuxuu noqday very sick mid aad u xanuunsan back filitan hadda bariya ma ahan waa filis I back waxaan filayaa to defer with you ina adiga ka duwanahay I back waxaan filayaa to defer with you in an adiga ka duwanahay begin bilabis begin bilabis the leaves alemu begin waxay bilaabeen to fall inay soo dhacaan the leaves alemu begin waxay bilaabeen to fall inay ha soo dhacaan behave u dhaqmid behave u dhaqmid tom always tom had ya jeer behaves wuxuu ula dhaqmaa himself naftiisa well si wanaagsan tom always behaves tom had ya jeer wuxuu ula dhaqmaa himself naftiisa well si wanaagsan believe aminit believe aminit I believe waxaan aaminsanahay you are right adigu inaad tahay saxan tahay intaan qaybta kale u gudbin horta ereyadan carabka ku soo bake bake dubitan laakiin marka baastiga laga dhigayo taa la dhaw aad dhawaaqayso maxay noqonaysa tom baked some muffins tom wuxuu dubay waxooga sabaayad ah bathe qubaysi I bathe every day maalin walba waan qubaysta bear dulqaadasho marna waa dhalitaan I can't bear uma dulqaadan karo this situation xaaladan beat garaacis you can't beat me ima garaaci kartid xitaa waxay noqotaa igama badin kartid become noqosho john ninka la yiraahdo became wuxuu noqday very sick mid aad u xanuunsan back filit I back waxaan filayaa to defer with you inaan kaa duwanahay begin bilaabis the leaves laamuhu caleemuhu begin waxay bilaabeen to fall inay soo dhacaan behave u dhaqmid tom ninka la yiraahdo always had ya jeer behaves wuxuu ula dhaqmaa himself naftiisa well si wanaagsan believe aminit I believe waxaan aaminsanahay you are right inaad adigu saxan tahay aan qaybta kale u gudubno waya qaybteena kale belong lahaanshiyo belong waa lahaanshiyo this bicycle bicycle can belongs to me aniga iska leh this bicycle bicycle can belongs to me aniga ayaa iska leh marka belong waa lahaanshiyo marmarna waxay noqotaa ka tirsanaanshiyo matala markaan ku iraahdo to which school schoolkee do you belong ayaad ka tirsan tahay to which university jaamacadee do you belong ayaad ka tirsan tahay
marka belong waa lahaanshiyo this bicycle bicycle-kan belongs to me aniga ayaa iska leh bend qaloocin ama laabid bend qaloocin ama laabid lie flat sagxadatak lie flat sagxadatak and let your knees jilbahaaguna ha ahaadaan bend kuwa qaloocsan marka sagxadatak jilbahaagana qalooci waa lie flat sagxada seexo and let your knees una ogolow jilbahaagu bend inay laabmaan jilbahaana laab waa sagxadatak jilbahaana laab bend waa qaloocin ama laabid lie flat sagxadatak flat waxaa la dhahaa dhulka sibirka ah and let your knees una ogolow jilbahaagu bend inay laabtaan jilbahaana laab bet hubitaan bet hubitaan I bet waxaan hubaa you know inaad garanayso French Francisca bet waa hubitaan I bet anigu waxaan hubaa you know French adigu inaad garanayso Francisca bet waxay kala noqotaa sharad can you okay are you ready to bet for me diyaar ma u tahay aniga inaad ila sharadanto bet marka waa sharadna way noqotaa hubitaanna way noqotaa hadda hubsiimo ayay noqonaysaa I bet waxaan hubaa you know French adigu Francisca inaad garanayso bind bind isku kor xiris bind isku kor xirid okay iskor saarid do you bind books adigu buugaagta ma isku kor xirtaa do you bind books adi buugaagta ma isku kor xirtaa waa wax la isku kor raseeyo oo la isku xiro do you bind adigu ma isku xirtaa books buugaagta ma isku xirtaa okay belong waa lahaanshiyo marna waxay noqotaa ka tirsanaanshiyo laakiin belong hadda lahaanshiyo inoogu jirtaa This bicycle bicycle can belongs to me aniga iska leh bend qaloocin ama laabid lie flat sagxadatak and let una ogolow your knees jilbahaagu bend inay qaloocsamaan ama laab jilbaha bet waxa waaye hubitaan marna waa sharad laakiin hadda hubis weeyaan I bet waxaan hubaa you know French adigu inaad Faransiiska garanayso bind isku xiris bind isku xiris Do you bind miyaad isku xirtaa books buugaagta miyaad isku xirtaa waa macallin salaaban xasan diiri oo idin la inta aynu 10 kan 10 lamida la kulmayno aynu ku kulmayno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh